siyaasiga ayaa waxa uu madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ku tahniyadeeyey xeerka furitaanka asxaabta siyaasadda Soomaaliland. Shir jiraydu aan hore u qabtay waxaan ugu baaqay madaxweynaha inuu furo ururada siyaasiga si ay uga faa'iidaystaan da'yarka, si ay uga faa'iidaystaan siyaasiyiinta xisbiyada ku jira, si ay uga faa'iidaystaan dadka hanaynaya siyaasadda. Aad baan ugu tahniyadeynayaa guurtida, waan ku ambalaynayaa madaxweynahana, waxaan ka filaynaa inuu dhammaystiro qaabka ururada loo furayo si ay uga qayb galaan dadku siyaasadda. Gabagabadii, Cabdinaasir Maxamed Qowrax oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Awdal ayaa waxa uu soo hadal qaaday xil wareejintii golaha cusub ee golaha deegaanka degmada Buurama, isagoo ammaanay golaha cusub iyo shirgudoonka loo doortay degmada Buurama. Waxana uu yidhi, waxay noqonaysaa xil wareejin cajiiba dhacday, maayir cajiiba yimiday. Innamada golaha deegaanka ee cusubi waa innama aqoonyahana. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu la shaqaynayno. Waxaanu ballan qaadaynaa anoo 3 sano dowladda hoose Buurama kasoo shaqaynayay, marna isku sharaxay inaan noqdo xildhibaan golaha deegaanka. Program baan sameystay. Programkaas wuxuu ahaa program horumarinaya aqoontaydii, khibradaydii aan Buurama ku horumarin lahaa. Maayirka cusub iyo xildhibaanada cusub waxaan diyaar u lahay inaan ku wareejiyo programkii aan tartanka ku galay, anoo ay ku dheehan tahay 3 sano aan khibradda dowladda hoose Buurama u lahaa. Waxa kow ka ah GBLG-ga waxaan ku qortay program. GBLG-ga waan u gudbin doonaa qaabka looga shaqeeyo, qaabka reportskooda loo celiyo, qaabka loo sameeyo wadooyinka, qaabka mashaariicda DDF-ka, District Development Plan-ka loo sameeyo. 5 sano soo socotana buugga la sameynayo District Development Plan-ka qayb baan ka noqon doonaa, waan caawin doonaa, talooyin badanna waan u geyn doonaa maayirka cusub. Dadweynaha Buuramana waxaa leeyahay Buurama maanta yeeshay maayirkii ku habboonaa iyo golihii ku habboonaa. Cabdiqani Maxamuud, Star TV, magaalada Buurama. Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xil gudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisowlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Baan xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna Islaamiyuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada Dahabshiil Bank International. Ka furo Dahabshiil Bank International akoonnada kala ah Current Account, Saving Account iyo Investment Account. Ku xidho akoonkaaga Dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga Dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa Dahabshiil. Dahabshiil Group.